بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbu aad joogtaan daawad ilaah qodobada barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya wasiir fiqi oo raaligelin u diray oo halgamayaasha shiirkule war culusna soo saaray cabdiraxmaan cabdishakuur oo shaaciyay in qoorqoor uu taageeray muddo kororsiga madaxweyne farmaajo cali guudlaawe oo warka soo saaray dil loo geystay sargaal lagu magacaabi jiray yaasiin musharaxiinta oo go-aan ka gaaray codsiga farmaajo iyo kulankooda buuq hareeyey ICJ oo beesha caalamka u jeedisay tallaabo xal u helidda doorashada Soomaaliya afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo soo saaray war qoraal ah. Haddaba qoraalkaas maxaa uu yahay, inteesa ayuu ku wajahan yahay? Qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagi doona oo daawada idin soo gudbin doona haddii eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusubta, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran oo subscribe nasalaka muuqaalkan asxaabtada la sii wadaag leegto muhiimaya noota ee dhex kusii sidoo kale subscribe-ta hilmaamin. Wasiirka amniga ee maamulka galmudug sidoo kalena xil dhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya Axmed Macalli Fiqi ayaa raaligelin ka bixiyey hadalladii kasoo yaray xil dhibaano xalay shir jira aad ku qabtay oo weeraray xil dhibaanada tigay shiir gore ee taageeray Saadiq John. Xil dhibaanadaasi oo ay soo abaabushay fiilla Soomaaliya kana tirsan beesha Habargudur ayuu Fiqi ku tilmaamay la haystayaal aan xor ahayn aragtidooda, isla markaana ku hadlaya af aan kooda ahayn. Halgamayaasha shir kule waxaan ka raali gelinayaa xil dhibaanada walaalahayn ah ee hiilkii u baahnaayeen markay ciidamadu dul fadhiyeen ka gaabiyey aan hadda intaasi ku ekaan, ayuu yidhi. Reer shir kule waxaad mudnaydeen in la idinla qaybsado xaaladda qallafsan ee habeenadii lasoo dhaafay, guryihiina la idinkugu keenay, ama ugu yaraan aad ka mudnaadeen in markaas laydinkaga tacsiyo hurda la-aanta, welwalka iyo cabsidee la ydin dul keenay, haddii ay taasi dhici weydana ay ashaanshiyeeda ahayd markaasi in laydin duceeyo. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday xil dhibaanada ay soo dirtay fiilla Soomaaliya inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii ay xalay kaga soo horjeesteen halganka socda, isla markaana ay ka waantoobaan ficilada noocaas ah oo ay ku taageerayaan taliska farmaajo. waxaa meeshii weerarka laga soo go'aamiyey meel aan sidaas uga fogeyn shir jira aad ku camirtay, dhowr xil dhibaan oo isku dayay inay isku aadiyaan eed aysan lahayn, iyagu oo ku hadlaya af aan kooda ahayn, ayna iska qaldayaan qadiyadda dadeed iyo difaaca taliska waqtiga uu ka dhammaaday ee fiilla Soomaaliya. xil dhibaanada uu weerar ku qaaday ee fiilla Soomaaliya soo dirtay waxaa ka mid a ubax tahliil warsame, warsame joodax, cabdikariin khaliif dhalac. ugu dambeyn waxa uu sii xoojiyey taageerada kacdoon ee looga soo horjeedo madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ee la xiriiray muddo kordhinta uu sameeyey xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya, kuwaas ilaa iyo hadda aan xal loo helin, doodooduna ay taagan tahay. dhanka kale, daawadayaal, siyaasiga lagu magacaabo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uu ka hadlay arrin si aada loo hadalhayo oo ah in qoorqoor uu si dad badan u taageeray muddo kordhinta madaxweyne farmaajo. siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan go-aankii baarlamaanka, ayaa sheeciyey in axmed qoorqoor uu taageeray muddo kororsiga farmaajo. horey waxaa loo ogaa in madaxda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay taageereen muddo kursiga farmaajo, halka qoorqoor uusan cadeyn mowqifkiisa. hase yeeshee, qoraal uu soo dhigay Facebook-ga ayuu cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ku eedeeyey saddexda maamul ee taageersan muddo kordhinta farmaajo loo sameeyey. waxa uuna sheegay arrintaasi inay tahay mid markaasi waqti iga ka luminayso. sidoo kale waxa uu intaa ku daray in saddexdan maamul ay taabacsan tahay fiilla Soomaaliya u arkaan in go-aanku uu yahay mid jeebka ay ku sitaan, sida hadalku u dhigo iyagu ay go'aamin karayaan. maamulada Puntland iyo Jubbaland ayuu dhanka kale ku ammaanay sida ay ugu kalsoon yihiin dadkooda, baarlamaanadooda iyo wasiiradoodu ay la tashiyo la soo sameeyaan kadib si cadna uga biyadiiday arrinta muddo kordhinta uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, taas oo sidoo kale uu sheegay in ay tahay in laga waantoobo. waxaa isweydiin mudan dowlad goboleedyada qaarkood bulshadii rayidka iyo waxgaradkii ayay la tashadeen, kadibna golayaashii wasiirada iyo baarlamaanka ayaa go-aanka ku diiday muddo kororsiga. laakiin dowlad goboleedyada galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyaga ayaa wax waliba jeebka ku sito, waxa ayna taageerayaan kali taliska madaxweyne farmaajo. dhinaca kale, musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa si cad uga hor yimid la kulanka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo dalab u diray qaar ka mid a mudug musharaxiinta mucaaradka, balse ay ku gacanseereen.
farmaajo isaga irdaha u soo xiray wada hadalladii doorashooyinka ka dibna hoggaamiye kooxeed noqday ma jirto cid xiisa u qabta la kulankiisa ayuu raaciyay hadalkan ayaa ku soo aaday iyada oo horey warbaahinta dowladda u shaacisay warqad la sheegay in wadajir uu soo saaray maamul goboleedka Hirshabeelle galmudug iyo koonfur galbeed in lagu taageeray go'aankii ay gaareen xildhibaanka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya si kastaba xaaladda Soomaaliya ayaa hadda waxa u muuqata mid jahwareer xoogan lagu halisii galayso oo la ayaa hadda xal loo leeyahay waxaana socda dhaqdhaqaaqyo arrinkaasi lagu daminayo dhanka kale hadii aynu eegnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ayaa si adag uga hadlay qarax miino oo lagu dilay galinkii dambe ee shalay Corneil lagu magacaabo jiray Yasiin Cabdi Tooxo oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horeyn madaxweyne Cali Guudlaabe ayaa tacsiid tirayeen u diray ehelada qaraabada asxaabta iyo ciidamada xoogga dalka uu marxuumku ka baxay isagoo sidoo kale u rajeeyay inuu eebba ka waraabiyo jinaadiisa Fardowsa sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ayaa amray laamaha ammaanka inay jawaab degdeg ah ka bixiyaan falka lagu dilay sargaalkaasi oo ka howlgali jiray shabeelada dhexe Corneil Yasiin Cabdi Tooxo iyo ciidamo uu watay ayaa qarax miino lagula eegta deegaanka Goololay ee duleedka degmada Balcad kaas oo ku dhimtay iyadoo sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen askartii la socotay Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi waxa ayna sheegtay inay dishay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inta badan waxaa jidka xeerir degmooyinka Balcad iyo Jowhar ka dhaca qaraxyo nooca miinada dhulka lagu aaso waxaana mas'uuliyadda sheegtay xarakada Al-Shabaab oo dusha u ridatay musharaxiinta mucaaradka ahna waxa ay markaasi gees iska dhigeen dalabkii madaxweyne Farmaajo kulan u dhaxay midowga musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle galmudug ayaa xalay ka dhacay hoyga oo muqdisho ka degay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor madaxweynayaasha galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kulanka midowga musharaxiinta kula wadaagay fariin ay ugu wadeen madaxweyne Farmaajo taas oo ah in musharaxiintu ay aqbalaan kulanka uu ka soo dalbaday madaxweynaha waqtiga uu ka hadlay ee Farmaajo musharaxiintu ayaa ku gacan saaray fariinta ay wadeen madaxweynayaasha galmudug Hirshabeelle waxayna si cad u diideen codsigii kaga yimid madaxweynaha ee ahaa inuu la kulmo sidoo kale ila ku dhowdhow kulanka dhacay ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rasmi uu isaga baxay kulanka kadib markii Qorqor iyo Cali Guudlaabe ay la yimaadeen fariin ay ka sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taas oo ahayd in lala kulmo oo codsigiisa la ajiibo hay'ad siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rasmi ayaa kulanka isaga baxay madaxweynayaasha galmudug iyo Hirshabeelle Qorqor iyo Cali Guudlaabe ayaa laga sugayay inay mowqif cad ka qaataan muddo kursiga Farmaajo isla markaana ay go'aankooda ka cadeeyaan shirweynaha beelaha weeye oo ay ilaamiyaan Isniinta todobaadkan hase yeeshee kulankii uu xalay u dhaxeeyay iyagii musharaxiinta ayay xaadireen iyagoo ah fariinsinayaal taas oo keentay in kulanka uu ka baxo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame warbaahinta ayaa kol hore sii ogeed in arrintan uu yahay mid markaasi jeebkooda lagala baxayo oo sidaas xal aan laga keeni doonin geesta kale daawadayaal ICJ ayaa beesha caalamka waxa ay ka dalbanaysaa in xal laga helo arrintan murugsan qalaasaha daba dheeraaday ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu galay marxalad halis ah waxa sidaasi warbixin ay soo saartay ku sheegtay hay'adda xasaradaha caalamiga International Crisis Group oo sheegtay in khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ay isku bedeli karto gacanka hadal hay'adda oo ka hadashay muddo kordhinta loo sameeyay hay'adaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in arrinkaas uu yahay mid xasarad badan abuuri karayo saaxiibada dibadda ee Soomaaliya ee uu hoggaaminayo midowga Afrika AU oo ay taageerayaan Mareykanka golaha amniga ee qaramada midoobay midowga Yurub waa inay u istaagaan abaabulada iyo hoggaaminta wada hadalo cusub oo dhexmara dhammaan saamilada siyaasadda Soomaaliya si loo dejiyo qirarad loo gudbayo arrintan hay'adda ayaa tiri dhammaan jirayaasha dibadda waa in ay si shakhsi ah u muujiyaan inay diyaar u yihiin cunaqabateyn lagu soo rogo dhinacyada hor istaagaya hindisiyaasha cusub ee la doonayo wada hadallada in lagu soo afmeero madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gudoonka baarlamaanka iyo xildhibaanka ka tirsan ayaa hore loo sheegay in ay suuragal tahay in la saaro cunaqabateyn degdeg ah kadib markii arrinkan lagu eedeeyay in iyagu ay gadaal ka riixayaan oo aysan doonaynin in wada hadal wax waliba lagu dhameeyo talaabadan ayaa waxa ay tahay mid si aad ah looga walaacsan yahay waxaana dhici karto in beesha caalamku ay go'aan culus ka qaadato iqyaar Ibrahim Iskeyno waa naginta waad ku maatan daawashada iyo la socodka barnaamijkeena haddii aad nagu cusubtaa fadlan subscribe noo saar nabadgelyo.